assalaamu calaykum saaxiibayaal ma dhabbaa inuu islaamay morgan freeman kadib markii uu ka qaybgalay furitaankii xafladdii koobka adduunka ee sannadan laba kun labaatan iyo labo lagu qabanayo waddanka qadar marka hore aynu wax yar ka odhanno yuu yahay morgan freeman morgan freeman waa jilaa u dhashay waddanka maraykanka waxa uuna dhashay kowdii bishii juun sannaddii kun sagaal boqoltoddobiyosoddonkii waxa uuna ku dhashay gobolka tinisi waxaa da-diisu hadda ay gaaraysaa siddeetan iyo shan sano waxauuna fankiisa jilaanimo soo bilaabay kun sagaal boqol kow iyo toddobaatankii isagoo markaas ku soo sharaxay inuu ku guulaysan karo abaalmarinta oskarka filimaan badanna la soo shir tegey ilaa uu abaalmarinta ooskarka ku helay jilaagii ugu fiicnaa ee filinkii gabadhii halka milyan ee doolar waxaana xusid mudan in morgan freeman in jilaannimada ay u sii dheer tahay inuu yahay soo saare filim sameeye baylood weriye barnaamij telefishan soo gudbiya iyo nin codadka saara jaaragtarada qaar haddaba miyuu islaamay morgan frieman si rasmi ah looma iclaamin injilaaga reer maraykan morgan frieman uu u qaatay diinta islaamka arrinkani ayaa waxa uu dhex wareegayay baraha bulshada iyadoo dad badani ay ku sirmeen oo ay aad u faafiyeen soona qaateen sawirkiisa kuna soo qoreen alxamdu lilaah wuu islaamay in kastoo haddii aan nahay muslimiin aynu la jecelnahay dadka kale inay soo galaan diinta islaamka naarna ay ka badbaadaan haddana arrimaha aan la hubin ama khabar beena in la faafiyaahi waa arrin laga wanaagsan yahay dad badani waa ay ka warqabaan inaannu muslim ahayn waxaana xusid mudan in firiibmaan uu ixtiraamo diimaha samaawiga gaar ahaan diinta islaamka waxaana hore uu u sheegay inuu aad u jecel yahay codka aadaanka ama marka la aaddimayo waxaase baraha bulshada ku faafay warka sheegaya inuu qaatay diinta islaamka kadibka qayb qaadashadiisii furfuritaankii koobka adduunka ee qadar lagu qabanayo sannadkan isagoo la jira wiilka u dhashay waddanka qadar ee lagu magacaabo safiirka niyooyinka wanaagsan ee khaanibilfataax iyagoo halkaasi ku wadaagay xiwaar iyo wadahadal markaasi cabbiraya ama ka hadlaya dhaqanka tasaamuxa ama iscafinta iyo isixtiraamidda ka dhexaysa shucuubta caalamka haddaba maxay tahay diinta uu haysto morgan freeman ee dhabta ah morgan freeman ayaa waxaa lagu yaqaanaa ama lagu bartay inaanu haysan wax ka mida diimaha samaawiga laakiinse waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay mulxid yacnii qof-aan diin haysan isagoo ku tilmaamay mar kulan lala yeeshay oo telefishin laga waraysanayey inuu yahayba qofka hindisay ama sameeyey allah oo mar su'aal la weydiiyey ayuu bixiyey jawaabtan waa su'aal adag buu yidhi laakiinse sidan bilowgiiba kuu sheegay waxaan aaminsannahay innagu inaan samaynay allah subxaana allah waa siduu isagu yidhi sidaa daraaddeed haddii aan ilaah rumaynayo waanba rumaysanahayee taasi waxa weeye inaan rumaysanahay inaan anigu ilaah ahay waa sida uu yidhi ilaahay baa ka na sahan hadalkiisa morgan freeman iyo qadar jilaagani waxa uu ka soo muuqday furfuritaankii koobka adduunka ee kubadda cagta labakun labaatan iyo labo waddanka qadar lagu qabanayo isagoo la jira wiilka qadar u dhashay ee loogu yeero khaanim alfataax oo markaa ah qof lixaadkiisu aannu dhammaystirnayn waxay haddaba isdhaafsadeen hadal markaasi muujinayay ixtiraamka iyo tasaamuxa iyo iscafinta يسكو سو دواشاها كل حايا لغاما اي شعوب تا كلا جاهد كاها وحانا مركا القدر ومركع سورة الحجرات يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا تضو innagaa idinka abuurnay lab iyo dhadig waxaynu idinka yeelnay shucuub iyo qabiilooyin si aad isku aqoonsataan shucuub iyo qabiilooyin wuxuu ilaahay dadka uga dhigay inay isku aqoonsadaan reer hebel ninkani waa reer hebel in laysku barto oo laysku aqoonsado ma aha nin laysku faquuqo in la yidhahdo anaa kaa magac sarreeya anaa kaa laandheeraysan iyo wixii la mida oo ah waxyaabaha lagu yaqaano dadka juhalada ah haddaad aragto qof ka hadlaya laandheeranimo iyo wixii la mida ogow inuu yahay jaahil aan haba yaraatay waxba aqoon haddaba ugu dambayn xaqiiqada dhabta ayaa waxa ay tahay in morgan freeman aanu markaasi bannaanka soo dhigin ama aanu iclaamin oo aanu dhaahin inuu qaatay diinta islaamka balse waan la jecelnahay dadka saamaynta leh in ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo sida ronaldo ميسي يا رجالا ميتكا ان الهي دين تسوق اليو و يود يا جعل تفربادنا وتاجرا و هانمركا دفربادنا تر تسوق الي دون ان دين اسلامك و حبانا و غبراندونان الهي سبحانه وتعالى تعالى هاسوها نوني انت و انت في امان الله و عليكم ورحمة رحمة الله وبركاته